هيئة مارينتا مصيبوين كقرن كأي صدمة يا لابد يرودوه أكل درتين مقالوين كجروي يبار دره سيلوغا سوقا دو داوعي العلوس او يلي اسبتالة دا مقالوين كاسي حلبانا كتلسن بارلمان كايا قرون كديارة دا هكاكور تغي داوعي دا كواسي او هيئة دا صدمة يوقي بسي اسبتالة دا كويا لا مقدشو سيلوغو دبيبا كدوات توبان داوعي اها يا هيئة دو وحا اي كسو دا بوشي مقالة دا بار دره اي قبل كجدو او دوان او كدعي ورر قرحيا او لغو قادي قوبا كويا لا مقالة دا سي halka ku dhawaad 15 kale oo dhaawacay hay'addu ay ka keentay magaalada Garoowe kuwaasi oo ku dhaawacmay dagaal magaaladaasi ku dhaxmay ciidamo tabacsan maamulka Puntland iyo kuwa kale oo tabacsan mucaaradka oo ka soo horjeeday in la furo dastuurka Puntland agaasimaha waaxda caafimaadka hay'adda Soomaa Cabdullaahi Muuse Dr. Farax ayaa faahfaahin ka bixiyay dhaawacyada hay'addu ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho maanta waa maalin kale oo aan u gurmanayno shacab Soomaaliyeed oo waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxyada xoogana ee maalintii shalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gado ee halkan waxaan maanta hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo kaashanaysa dadka deegaanka u soo galay in ay kasoo dajiso dad shacab ah oo qaba dhaawacyo culus oo kasoo gaaray weeraradii maxalli yiraahda ka dhacay maalintii shalay ahayd deegaanka Baardheere ee runtii hay'addu mar walba waxay diyaar u tahay inay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan ay gurmad intaas leeg ay la gaarto waxaan rajaynaynaa in maxalli yiraahda aan ku caawino deeqada waa iyo wixii kale gurmada aan heli karno Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa in umada Soomaaliyeed dibka iyo culayska uu ka dulqaado colaada iyo maxalli yiraahda argagaxa iyo dhibaatadana ugu bedelo nabad runtii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gado ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay maxalli yiraahda ayagana isgarabsadaan runtii mar walbana diyaar ayaan u nahay anagoo qaadanayna hoggaaminta iyo awaamirta gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka gudoomiye Maxamuud Macallin Cabdulle oo mar walba maxalli yiraahda u danqada shacabkiisa meel kasta oo ay joogaan ayaa maaragtay maanta ay noo suura gashay hawshan waxaan uga mahadcelinaynaa dadaalka iyo juhdiga badan oo shaqadan galiyay xilibaan Mursal Maxamed Khalif iyo xilibaan Faadumo Xasan ayaa dhankooda kaga mahadceliyay hay'adda Soomaa doorka muuqda oo ay ka qaadatay soo daabulida dhaawacyada waxaa Ilaahay mahadiyay in xilibaanada golaha shacabka sanatarada aqalka sare xubno ka tirsan bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adda maareynta masiibooyinka qaran aan halkan isugu nimaano inagoo u gurmad iyo gargaar u fidineyna dhaawac dad Soomaaliyeed oo laga keenay degmada Baardheere ee gobolka Gado dhaawacaas iyo dhimashooyin la socdayba waxa uu ku yimid qaraxyadii arxandarrada ahaa ee shalay argagixisadu ay ka geysatay degmada Baardheere waxaan marka hore leeyahay Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay qaraxa Allah u boogadhayo inta dhaawac ahna waxa aan halkan rabaa fariinta aan ka direyno inay noqoto qof kasto Soomaaliyeed shacab iyo ciidanba oo ay wax ku soo gaaraan argagixisada falalkooda guracan in dawladdii qaybaheeda kala duwanayd ay garab taagan yihiin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka gaar ahaan gudoomiyaha mudane Maxamuud Macallin Cabdulle oo howlahan mar walba u heegan meel kasta oo dhib uu ka dhaco gaar ahaan dadka ay dhibaatooyinka khawaarijtu soo gaarsiiso in la tuso dowladnimo daryeel dowladeed ay helaan gacan naxariis leh oo dowladoodu uga timaadana ay helaan waa wax wanaagsan oo dowladnimada iyada kor u sii qaadaya waana uga mahadcelinayaa hay'adda iyo maamulka sare ee gudoomiyaha ugu horeeyo annagoo u nimid dhibaatadii ka dhacday Baardheere shalay qaraxii wuxuushnimada ahaa oo ka dhacay baabi'iyey dadka naf iyo maxaa la yiraahdaa hantiba waxaan ka tacsiyeynayaa marka hore intii ku naf weyday qaraxii wuxuushnimada ahaa oo shalay dhacay waxaan kale oo aan u ducaynaynaa inta ku dhaawacantay oo aan hadda ku soo gaarnay waqtigan maaragtay inaan diyaaradaha ka dejino iyagoo dhaawacii na soo gaaray aan maharagta ilaa iyo intaas aan gurmadka u taagnayn in Ilaahay caafiyo waxaan kaloon tacsi u dirayaa degmada Baardheere wixii ku soo gaaray xanuun maaragtay burbur iyo dhibaato
يقساره جاري نف يا مال لها بان وقت عسينا يا دولة فدرالكا وحن ربا محن إن عمركه مارك تأمه هاد عليو هاي أدى جرمت مارين تمسيبوينكا وحن كلون أمه هاد علينا يا أجازي ما إلا ما أنت نلا تجنا ونلا سوا هي دعوة أمن كان أن هاد كوس وجارنا هالكان دكتور فنح وحن كلون أمه هاد علينا يا قدوميها محمود معلن أصقو مارك تي قرحي هرة يو مارك تي دعوت كي دعي بار دير جرمت كسمية وحن ربا إن عم باق وديرة دولة فدرالكا يا مامل جولات كجبلان لبضة بإن جانك جستا وزارة عافيماتك فدرالك يتنجب اللامبو إن الجرمة تصف ديسو دواين يمارك تجرمة للاجارة هالكاس زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو.